السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال سو دوادا وحا إذا الله الله يساوى جميل اسماعيل وإذن كلا صح الله يساكسن دبات كان وحانكو بلاوا يا قلا الله سيهي ان ويق اندقي هرو لصو دافي كدعي مغالا دلو دو شارلز فيلد فيجينيا مدحوينة هالا بو مالنتي وحا لغو هيستي مو هالو مو وحشيغو لغو هيستي او مو عمباريو ايا وحبدان لسلاد احمري laba maalin ka bacdi markii la isla dhexmarayay oo muxuu ahayd ay xitaa jamhuuriga badankiisa ay ku kaceen ayuu wuxuu sameeyay uu ka hadlay oo wuxuu yiri in white nationalist dadkan cadanka ah oo xaq jirka ah muxuu ahayd oo in waxay wadaan qalalaase wadaan saani san waaye ayada laftirkeeda cambaareynti uu soo jeediyay markii hore ayaa waxay ahayd mid ah hooyo ku go amal mid ay Soomaalida dhahdo qof wixiina aan kula rabin rabana inuu xilka iska rida amal hooyo ku go amiye mid ah ayay ahayd markii hore ka bacdi ayadii laftirkeedii uu ka daba yimid wuxuu sameeyay maruu shir jaraa'id ayuu qabtay wax kale ka hadlayay waa la weydiiyay markaas wuxuu yiri dad kale to oo fine people ah ayaa meesha joogay dad kale oo muxuu ahay to fiican ayaa nimankan muxuu tahay naatsiga ah oo argagixisada ah oo muxuu hayta qalalaasaha bilaabay oo nacaybka gudaha ee muxuu tahay qotada dheer uu ku jiro nimankaas waxaa muxuu ahay to la joogay dad kale oo fiican mid kale kelimada hore u jiri jirin ayuu soo saaray oo ah dhanka bidixdo kale ayaga waxaa la dhahaa alt right dhanka midigta ayay u janjeeraan waa conservatives waxaa way cadaan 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 sheeke ahay rabaan ethno state waxa la dhahay rabaan ethno state waxa waaye meel cadaanka kaliya uu joogo oo muxuu tahay diin kale laga haysan karin aan qolo kale ka talin karin ama qolo kale aysan iimaan karin oo kaleeto ayaa la dhahaa ethno state. Ethno state ayay nimankan rabaan marka asaga marka wuxuu yiri qolyaha bidixda ah oo nimankan wataa idin sheegay nimanka ayaa mudaharaadayay ninka in la qaado Mr. Lee ayay waxay diidayeen meesha taal taalay nimankii marka ayaga ku mudaharaadayeen dad xun ay ahaayeen uu yiri ayaga laftirkooda qalalaasay bilaabeen way isbarbardhigay marka waxaan isku dhaweyn tiya ilaa hadda marka adduunka waxay ku noqotay wax aad uga yaabiyey mid kaleeto Donald Trump wuxuu noqday nimankan muxuu ahay to cadaanka ah oo cunsuriyiinta ah wixii ugu fiicnaa oo ku dhaca intay weligood jiri jireen sababtoo ah madaxweyne weli Istanbul saas ugu muusan dhufanin nimankan mar walba qalalaasay wada jireen mar walba muxuu ahayd waxyaabo farabadan ay sameen jireen waa laga leexleexan jiray xoogaa laakiin weli qof intuu soo baxay oo weliba madaxweynaha meeshu joogo oo ayaga taageeray oo saan u garab istaagay ma jiro ninka David Duke wuxuu yiri in Ilaahay ka muxuu ahayd aad ugu hambalyeeyay madaxweynaha kuwa kale to badanaa hadleen markaas waxay dhaheen Donald Trump sidii la filayay muxuu ahayd isi ka fiican uu noqday annaga noo noqday weliba sababtoo ah annaga wuxuu nagu waday dadkan kaleeto ayuu naga muxuu ahayd ka xaq jirsaday annagu nala jirsaday yahuudi ayaga ethno state nimankan yahuud ma arki karaan muxuu ahayd madow ma arki karaan muslim ma arki karaan brown ma arki karaan haddaadan cadaan ahayn yurub ka soo jeedo kristana aadan ahayn ayaga waxaa tahay qof cadow ku ah waxaanoo dhanna waxaa keenaya cabsi aad u fara badan ayaa jirta nimankaana weligood way soo jiri jireen taasa marka waxay noqotay wax aad looga yaabo maanta xitaa CNN-ka waxaa ka soo bixisay in Israa'iil iyo Iran ay labadaba cambaareeyeen madaxweynaha for the first time markii ugu horeysay oo muxuu ahaa Israa'iil iyo Iran ay wax isku raacaan waay oo dhahaan muxuu ahaa to waxaani waa khaldan yihiin Israa'iil iyo Iran weligood waxay isku ahaayeen cadow weligood way isku soo muxuu ahaa to way iska soo horjeedeen weligood isma maqli karin taasa marka ilaa hadda dad muxuu tahay aad badan u far badan ka yaabisay xisbigiisa xitaa waa ku kacay tiya marka waxay keentay qodobkayga labaad oo ah la taliyaal ganacsadayaal niman badan oo kambaniyo waaweyn madax ka oo CEO yaal ah nimankaas oo far badan way iswada casileen marka midba mid marka muxuu tahay ka dabiyimid oo iska daba casileen oo iska daba casileen asagina markaas wuxuu yiri ani ma biga tagayaan ba meeshii dhanba waa tartareeyay nimankaas looma baahnaba marka
Republicankii meel laga saro ma lahan waxay sameeyaan ma yaqaanaan ninkii baarigoodii waxaan saan ugu ciyaarooyaa rag aad u fara badanaa ka hadlay oo muxuu ta siyaasad ahaana middaani mid Donald Trump darbaxa weyn ku noqot ayay noqon doontaa sababtoo ah xitaa hadday mar dhow waxaa la qorayay haddii lacala Mueller uu muxuu ahayto warbixin madaxweynaha looga ciirin karo jagadu impeachment lagu saari karo kasoo baxdo inuu wax la saaxiibo garab taagan uusan heli doonin hadhowtii sababtoo ah qof walba hadda cadow ayuu ka dhigtay qof walba uu iska ciiriyey qof walba uu la diraayaa sheekada halkaas ayay marowsaa waxa muxuu hayto interview bixiyey ninka la dhaho Steve Bannon. Steve Bannon ayaa wuxuu siiyey saxaafad dhanka muxuu ahayto demoqraadiga u janjeerto perspective la dhaho ayuu wareysi siiyey waxyaabaha fara badan uu ka hadlay nimankan muxuu ahayto neo-naziska markii la weydiiyo oo cunsuriyaasha oo cadaanka wuxuu yiri waa dad yaroo iska dhunsan oo muxuu ahayto dad wareersan camal taasoo kale waxaa waaye soomaalidu miday dhahda camal lafta jecli luda jecli inuu wax eedeeyana ma rabo oo madaxweynahana inuu difaaca ma rabo at the same time marka waxaa waaye hadal muxuu ahayto labada dhanba hafuryo ku ah oon dhanna u soconin waaye wuxuu kale aad uga hadlay China. China ganacsigeedoo kaleeto ayaa dhibaato fara badan ka taagan sababtoo ah nimankan cadaanka oo muxuu ahay racistiga inta badan China waxay u China horta sideedaba Mareykanka waxay ku tahay ganacsi ahaan markii la sheego threat ayay ku tahay oo dhib weyn ayay ku tahay sababtoo ah China wixii Mareykanka ama ay sameyn jireen ama la sameyn jiray oo kaleeto oo aad u raqiisay soo sameeyaan laakiin haddii xiriirka China la taabto labada wadanba dhib aad u fara badan ayaa soo gaaraya sababtoo ah China Mareykanka ku tiirsan tahay oo Walmartiga waa kambaniga ugu weyn oo dad shaqaalaysiiya oo Mareykanka ku yaalo dowladda ahayn Walmartiga alaabtiisana China lagu soo sameeyaa haddii Mareykanka laftirkiisana waxyaabo badan uu China u dhoofiyo ayaa jira oo ay qaataan marka haddii calaaqaadka China meel looga dhaco ama China loo hanjabo ama China muxuu ahayto madaxweynaha uu ku jeesto waxaa ka imaaneysa muxuu ahayto ciqaab la taaban karo real consequences ka imaanaya ciqaab muxuu ahayto labada dhanba dhaawac gaarsiineysa sababtoo ah China waxay sameysay intaa la keenaa Mareykankana xaggay u dhoofiyaan wuxuu kaloo ka hadlay North Korea. North Korea Mareykanka waa tan hore u sheegay way qirteen in muxuu ahayto aysan taaban karin North Korea. North Korea way taaban kartaa ma jirto ha loo bugbugleeyo ha la hadlo wuxuu yiri arrinta North Korea laguma xallin karo awood military. Awood military laguma xallin karo laguma duuli karo sababtoo ah South Korea ayay ku duuli karaan South Korea wax gaari karaan marka xalku ma ahan in North Korea awood military loo sheegto qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan caawa ka hadlo waxa waaye kursigii Jeff Sessions ee Attorney General ka qareenka guud ee wadanka oo muxuu ahayto Donald Trump uu wax badan caynayay kursigiisii ayaa doorasho loo sameeynaa doorashadiisii waxay dhacaysaa September bisha soo socota marka laba nina ku jira iyo nin saddexaad oo kale labada ugu horeysa ay waa Republican midka saddexaad uu ku soo jira waa Democrat nimankii marka ku kacay nin muxuu hayta ayagii isku dirooyaa oo wuxuu noqday sidii dhuqdhuqleeyay dhexdooda ka shaqeeya hadba kan wax ka sheegaa kan oo kale wax ka sheegaa marka race kaasna waa mid tartanka noocaas oo jagadaas oo senatka Alabama laga soo dooranayo oo kursigii Jeff Sessions uu wax badan ku fadhiyay ahaa kaas ayaa hadda doorashadiisu soo dhowdahay madaxweynahaana ku kala dhex jira meeshu dhanka u jeestaba Donald Trump waxay u muuqataa cadow horle inuu sii samaysanayo qolo horle inuu sii muxuu ahayto uu jugsii siinayo sababtoo ah nimankan hadday hadhow shida timaado nimankii difaaci lahaa waayo kulligoodna wuu isku dirir demoqraadiga iyo cid kale iyo kulligood dadka kale iskaba dhaafba halkaas ayay maraysaa sheekada intaas ayaan kusoo gabagabeynaa haddii aan la idmo barnaamij aa jiro ku saabsan travel banki oo muxuu ahayta travel banka waxaan rabaa inaan sheego October 10 AM ayaa lagu dhageysan doonaa kayska maxkamadda sare supreme courtka DC ku taala
marka dadaa wax isku dubridooyo haday wax shaqeeyo noqdaan insha Allah waa idin la soo socodsiinaa wali waxaan la hadlayo reer Columbus waaye wax een project yaa laga shaqeynayo haduu shaqeeyo insha Allah waa idin la soo socodsiinaa toddobaadka soo socda ama kan ku xigo hadii aan la idmo go'aan ayaa laga gaarayaa wuxuuna dhageysiga koowaad wuxuu bilaabanayaa October 10 bisha 10aad 10keeda 10ka aroornimo marka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa aad u mahadsan tihiin gabadha haday tahay la soo wajahay jamiil gorki waad in xitaan ku sugeyno waad daalnay marka waa inaan idin soo badiyaan isku day hadii aan la idmo habeen wanaagsan.